daawadayaal kusoo dhawaada caalamsida media, fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe, share, kombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay. Madaxweyne farmaajo ugu dambeyntii gobolka gadow adeegsanaya ciidamada Itoobiya ayaa isla markaasina isku dhiibay oo keliya inay ciidamada Itoobiyaanka u qabtaan Axmed Madobe iyo gobolka gadow. Si kastaba ha ahaatee, wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxay ciidamo aad u fara badan oo cusub ayaa u soo tallaabay dhanka iyo goda, isla markaasina soo degay garoonkiina gacanta ku dhigay. ciidamada Itoobiyaana oo kasoo gudbay xadka degmada Doolo ee Soomaaliya Itoobiya ay leedahay, isla markaasina ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku hayay halkaasi kasoo gaaray. Warar goor dhaweed naga soo gaaray magaaladaasi ee warqabadka calansida media kusoo dhacay ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay qaybo ka mid ah gobolkaasi ay soo gaareen ciidamo cusub oo Itoobiyaana oo wata gaadiidka dagaal hub aad u culus, isla markaasina la sheegayaa ma dadka dadweynaha halkaasi deganay sheegayaan inay aad u hubaysnaayeen. ciidamadan ayaa la sheegayaa inay kasoo gudbeen xadka dalka Itoobiya oo la wadaagta Soomaaliya, waxa ayna ciidamadaasi durba gaareen saldhigyada ugu waaweyn ee ka samaysteen garoonka diyaaradaha Doorow, isla markaasina horey ay u joogeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo madaxweyne farmaajo ka raray magaalada Muqdisho halkaasina geeyey. ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey gacanta ugu hayay ammaanka garoonka diyaaradaha Doolow, hase ahaatee ciidamada cusub ee Itoobiyaanka ah ayaa la sheegayaa in ay la wareegeen ammaanka garoonka, isla markaasina ay sheegeen meel kasta oo dad ka qabsataan Jubbaland, isla markaasina ciidamada Itoobiyaanka ay sii gaari doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwii laga raray magaalada Muqdishona ay weerar ku yihiin Jubbaland, isla markaasina ilaa Kismaayo ay rabaan inay aadaan. Si kastaba ahaatee, qorshihii madaxweyne farmaajo ayaa iminka caalamka la yaabay. Dadka siyaasiyiinta ah ee Soomaaliyeed ee muxaafidka qaarkood ayaa la yaabay inuu iminka adeegsanayo lafnacaarinimo. madaxweyne farmaajo ciidamo Itoobiyaana oo aan ku jirin liistiga Africa Iron Addison, isla markaasina si toosa malaayiin doolar ugu shubay, sheegay in tagada ay ka qabanayaan asiga qarashkii soo bixinayo. dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa isku haya gacan ku haynta gobolka gado, ayaana weli ka hadlin ciidanka cusub ee Itoobiyaanka ah ee gobolka soo galay, lana wareegay garoonka diyaaradaha ee Doolow, isla markaasina gebi ahaanba la wareegay ammaankooda. maamulka Jubbaland ayaa horey gacanta ugu hayay degmooyin gobolka gado, hase ahaatee ciidamada Jubbaland ayaa si farsamaysan loogala wareegay inta badan gacan ku haynta degmooyinka gobolkaasi, maadaama ay si nabadgelyaha qaarkood isaga u baxeen, maadaama ay diidanayeen inay la dagaalaan ciidankoodii qaranka. si kastaba ahaatee, qorshaha uu madaxweyne farmaajo adeegsanaya ayaa ah mid maskaxda Soomaaliya diidaya, isla markaasina uu doonayo gobolkaasi gado inuu malaayiin doolar ku bixiyo ciidamada Itoobiyaanka u adeegsado sidii uu u samayn lahay Axmed Madobe halka uu tuuri lahay, taas oo aasan u aabayeelaynin in shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi degan ee ciidamada Itoobiyaanka ah uu ku laayo. si kastaba ahaatee, madaxweyne farmaajo ayaa iminka naftiisa huri waayay inuu ciidamo Itoobiyaana ku qabto gobolka gado, maadaama ciidamadii uu soo tababaray magaalada Muqdisho laga daabulay ay waxba u dari waayeen. wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa wararkii ugu dambeeyay iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada Itoobiyaanka ee gobolka gadow adeegsanaya madaxweyne farmaajo, taasina ceeb ay ku noqotay dalka iyo dibaddaba. dhinaca kale, Maxamed bin Salmaan oo afduubtay in adeertiisa amiiradda Basma oo la yiraahdo Basmah bintu Sa'uud ayaa iminka la la'yahay. dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa lagu waramayaa inuu afduubtay in adeertiisa amiiraddaas, isla markaasina la sheegay in muddo ah la la'yahay sanad ah, sida uu wariyay wargeyska ABC ee dalka Spain ka soo baxa. sida uu qoray wargeyska, koox ka kooban sideed rag ah ayaa 28 Febraayo 2019 ka yimid guriga Basmaha ee magaalada Jedda xilli ay ayada iyo qoyskeeda isku diyaarinayeen inay arrimo caafimaad ugu safraan dalka Switzerland, gaar ahaan magaaladaasi Geneva. wargeyska ayaa sheegaya in Basmah oo ku caanbaxday ololeynta xuquuqda dumarka iyo isbeddel siyaasadeed oo ka dhaca boqortooyada Sacuudi Carabiya kadib lagu xiray xisaan xabsiga Alhayer oo muddo sanad ah ay ku jirtay, ayaa yiri ilo wareedyo ku dhow amiiradda ayaa wargeyska u sheegay in Basmah ay ku jirto qolka 108B ee xabsiga, loona ogol yahay inay qoyskeeda la xiriirto hal mar oo keliya toddobaadkii, ayaa yiri. sanadii 2016 amiiraha Basma ayaa kasoo laabatay Sacuudiga kadib markii amiir Maxamed bin Naif oo xilligaasi ahaa dhaxal sugaha uu damaanad qaaday si ay dalka ugu soo laabato, isla markaasina si nabadgelyo ku joogto. amiiradda ayaa dalbanaysay in boqor Salmaan uu soo celiyo dhul uu lahaa aabaheed Sa'uud bin Abdul Aziz oo ku yaala magaalada Taif, iyo $2 bilyan oo taala akoonka ku yaala bangiyada Switzerland, ayaa yiri. wargeyska ABC ayaa intaasi ku daraya in ilo wareedyo ku dhow bin Naif ay u sheegeen in amiiradda Basmah lagu hayn doono
xabsiga ilaa ayaa ay ka tanaasusho ilaa ayaa ka tanaasusho ayaa yiri sheegashada hantida aabaheed isla markaasina 2 bilyan ah waa haweeneyda kaliya ee ku jirta xisbiga al-hayr ee sida weyn loo u ololeeyo amnigiisa isla ma amnigiisa loo ilaaliyo ayaa yiri ila wareedyo ku dhow basmaha ayaa sheegaya in loo xiray tuhuna ku saabsan inay qorsheynaysay inaysan soo laaban marka ay tagto dalkaasi Switzerland oo ay ugu socoto arrimo caafimaad iyada oo ay weheliso gabar ay dhashay ayaa yiri si kastaba ahaatee maxamed bin salmaan ayaa xirxirka uu ku sameynayo madaxda sarsare iyo boqorada ayaa iminka soo badanaya waxa kale xogtii ugu dambeysay diyaarad ka duushay muqdisho oo arkaysay ka degtay iyo xayiraadii ay soo rogtay somaliland oo burburtay gabi ahaanteedba madaxda magaalada Hargeysa ee Ciqaal International ayaa waxa ka soo degay diyaarad ka soo kacday magaalada Muqdisho xilli ay xukuumadda Soomaaliland maamulka Soomaaliland uu sabbixii uu hoggaamiyo ay saacaday inay joojisay duulimaadyada ka imaan jiray magaalada Muqdisho si kastaba ahaatee diyaarada Muqdisho ka tagtay ayaa halkaas jebisay Soomaaliland ayaa dhawaan soo saartay go'aamo ay ku joojinayso duulimaadyada wadamada ay ku jiraan Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho maadaama ay ku doodeysa inay tahay dal madax banaan ee Soomaaliya inteeda kale ka madax banaan hase yeeshee sida ay ogaatay warbaahinada qaar madaxda Hargeysa ayaa waxaa ka soo degay maalintii Khamiista ee diyaarad ka timid magaalada Muqdisho iyadoo aan la kulmin wax cadaadis ah oo ugu imaanaya maamulka madaxda Ciqaal International ee magaalada Hargeysa maamulka diyaaradda African Airways oo la hadlay warbaahinta ayaa u xaqiijiyay in diyaaraddu ay duulimaadkeedii caadiga ahaa ku timid Hargeysa caasimadda Soomaaliland iyadoo ay siday rakaab kaliya oo aysan wax xamuul ah ka soo qaadin magaalada Muqdisho isla markaasina dad shacab ah ay waday African Express Airways ayaa ahayd diyaaradda kaliya ee maalintii Khamiista ay ka soo degtay magaalada ay kasoo kacday magaalada Muqdisho isla markaana ay kasoo degtay madaxda Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland iyadoo ay siday rakaab aad u fara badan talaabadani ayaa wiiqaysa go'aamadii ay Soomaaliland ku sheegtay inay ku joojisay duulimaadyadii Muqdisho maadaama dhowaan ay dowladda federaalka Soomaaliya shaacisay inay kiis la xiriira cudurkani caabuqa laga helay gudaha caasimadda magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ma jirto wax war ah oo ay xukuumadda Soomaaliland kasoo saartay diyaaraddan ka timid Muqdisho ee kasoo degtay madaxda Hargeysa ee Ciqaal International Airport isla markaasina jebisay amarradii xayiraadda ee Muqdisho waxaana xusid mudan in dowladda federaalka aysan joojin duulimaadyadii gobollada dalka halka ay gabi ahaanba joojiso duulimaadyadii caalamka ahaa sidaasi oo sababta ay diyaarado ka soo degi lahayn madaxda Hargeysa ay baaqsadeen xilli ay Soomaaliland shaacisay in madaxkeedu uu furan yahay wadamada qaar ayaa yiri si kastaba ahaatee ilaa iminka diyaaraddaasi ee maalinta Khamiista ah degtay Soomaaliland maysan ka hadlin oo ma aysan dhihin diyaaraddani waxay jibisay amarkayni dhinaca kale ra-iisul wasaare khayr oo dhakhaatiir kala hadlay qorshaha ku aadan cudurkani halista badan ee adduunyada gilgilay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre iyo ururka dhakhaatiirta soomaaliyeed ee kulanka ku yeeshay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ka wada hadlay dardargelinta qorshaha socda ee lagu gaashaamanayo cudurka caabuqani ee 19 ra-iisul wasaaraha oo ugu horreyntii dhakhaatiirta ka dhegaystay talooyinka ku aadan in xakamaynta faafinta cudurkani ayaa ugu mahadceliyay dadaalkooda ay ku aadan sidii ugu badbaadin lahayn ummadda Soomaaliyeed ummadda iyo bulshada wuxuuna ku dhiirageliyay inay laba jibaaraan dadaalka ay ka wadaan dalka Soomaaliya iyo meel kasta ay joogaan kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay warbixin ka hadlaysa guulaha laga gaaray qorshaha xakamaynta cudurkani wixii ka dambeeyey markii ay dowladdu bilowday diyaargarowga qorshaha loogu gaashaamanayo cudurkani adduunka gilgilay haba ugu badnaaday iminka dalka Talyaaniga shirka ayaa sidoo kale looga hadlayay xoojinta wada shaqaynta wasaaradda caafimaadka wasaaradaha kale ee wada shaqaynta kula dhexayso howlwadeenada xafiiska ra-iisul wasaaraha ee qaybta ka ah howlaha xakamaynta iyo ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed si loogu guuleysto bedqabka iyo daryeelka bulshada dhammaystiran ayaa la yiri wasiirka caafimaadka oo kulanka ka warbixisay ayaa caddaysay in ay si aada looga wada hadlay sare u qaadista wacyigelinta bulshada iyo karantiilka dadka laga arko astaamaha lagu garto cudurkani isla markaasina dilaaga ah kulanka inta uu socday waxaa la soo jeediyey in la adeegsado kulankani waxaa la soo jeediyey in la adkeeyo dhaqangelinta tillaabooyinka xakamaynta ay ka mid yihiin
yareynta isu imaatinka dadweynaha iyo sare u qaadinta nadaafadda maadaama ka hortagaya cudurkani ay ka wanaagsan tahay daaweynta ayaa liri ka hortaga ayaa aad bulshada soomaaliyeed loogu wacyigelinayaa isla markaasina la doonayaa in ummadda soomaaliyeed oo qaarkood aad faqiir u ah isla markaasina dadka masaakiinta u badan yihiin aysan awoodi karin in saabuunta ay helaan isla markaasina biyo nadiif ay helaan gacmaha iskaga dhaqaan si kastaba ha ahaatee dowladda federaalka soomaaliya ayaa wacyigelinta sii ballaarin rabta sida cudurkaasi loo xakameyn lahaa dhinaca kale isla diyaaraddii ethiopia airline oo ka degtay hargeysa ayaa wararkii ugu dambeeyey kasoo baxaya wararka naga soo gaaraya magaalada hargeysa ee caasimadda maamulka somaliland ayaa sheegaya in garoonka diyaaradaha ee hargeysa ee maanta soo caga dhigatay diyaarad kadib dalkaasi ethiopia isla markaasina gebi ahaanba jijibisay qorshihii dowladda federaalka soomaaliya ay ugu talagashay in halkaasi lagu xakameeyo duulimaadka diyaaradda ethiopia airline ayaa imaanaysa saddex maalin kadib markii ay dhaqan gashay amarkii dowladda soomaaliya ku joojisa duulimaadyadii caalamiga ahaa si loogu hortago cudurka faafa ee caabuqa wata isla markaasina adduunka gilgilay diyaaradda ethiopian airlines ee kasoo degtay hargeysa ayaa kasoo duushay magaalada adisaba ee dalka ethiopia caasimadu ah waxayna siday rakaab tiro badan isla markaasina ka yimid dalkaasi horey ayaa diyaaradda flight dubai oo rakaab siday kana soo duushay dubai ayaa markii ay hawada soomaaliya soo gashay lagu amray inay dib ugu laabato oo aanay ka degi karin hargeysa kadib markii qalabka isgaarsiinta ay kala hadleen hay-adaha saadaasha hawada sidaasina ay kaga laabatay laakiin xiriir dhow ay leeyihiin dowladda federaalka soomaaliya iyo ethiopia ayaa ilaa iminka la sheegin diyaaradaha hargeysa imaanaya ee kasoo duulaya madaarka addis ababa ayaa waxaa la leeyahay haddii ay xakameeyaan dowladda nabad iyo nolol halkaasi waxaa xumaan kara xiriirka dowladda federaalka soomaaliya ethiopia dowladda soomaaliya weli ma aysan ka hadlin diyaaradda ethiopia ee ka degtay magaalada hargeysa inkastoo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ay qoraal soo baxay ku sheegtay in muddo laba cisho ah la fasaxayo duulimaadyada caalamiga ah si muwaadiniinta ku xaniban caalamka loo soo qaado ama garoomada caalamka ku xaniban ee soo doonaya inay soo galaan waddanka lasoo qaado ayaa lidhi si kastaba ethiopia airline ayaa qoraal ay horey u soo saartay ugu sheegtay inay sii wadi doonto duulimaadyadeeda hargeysa iyada oo soomaaliya iyo somaliland ku kala saartay laba dal oo kala madax bannaan taasi haddii dhab noqoto oo labada cisho laga baxa kadib ay sii wadaan inay arrintooda duulimaadkadooda toos ay u yimaadaan hargeysa meesha waxaa ka bixi doonta ethiopia inay somaliland dal gooni u aqoonsatay isla markaasina amarkii filla soomaaliya kasoo baxay ay jibiso taasi ayaa la doonayaa inay ka hadlaan filla soomaaliya gaar ahaan nabad iyo nolol